shaqada xooga ama muruqa lagu maqooniyo waxaa xigsan jiray ragga, balse aragtidaasi waxaa beeniyey habeenkan oo si habsami leh uga shaqeynaya shaqo ay raggu u arkaan inay tahay shaqadooda. Dumarku waa la dhaama shaqaysan karaan, laakiin dumarku way shaqaysan karaan. Waxaa waa kalsooni iyo niyad. Kartida iyo burhaanta ay habeenkan ku soo bandhigeen khibradooda dhismeed mid ka mid ah wadooyinka xaafadaha magaalada Garowe ayaa daliil u ah inay habeenku yihiin dad awooddooda tijaabin kara marka tartan loo galo shaqo xoog u baahan. ciyaalkayna iyo danahayna aaga soo tagnay intaa maxayna mise toogsanayeen mise qaar ka mid ah haweenkan oo la hadlay warbaahinta ayaa codsaday in lagu garab istaago shaqooyinka adag ee raggu xigsadaan inta badan, waxaase dhinaca kale ay sheegeen inay tahay mid ay qaban karaan shaqooyinka noocani oo kale ah. marka waa ku qanacsanahay see tahay inaan murqayga maasho waan jeclahay seeta tuugse iyo gaargacan wadis waxaa iga wanaagsan shaqo fudud oo degan oo anigana aan ku qanacsanahay. dumarku waa la dhaama shaqaysan karaan, laakiin dumarku way shaqaysan karaan. waxaa waa kalsooni iyo niyad. niyad haddaa u haysid waa shaqaysan kartaa oo ku qanacsan tahay. marka waa shaqaysan karnaa insha allah. intaa in ka badanna waa jecelnaan waa rajeynayn. badaa may aqawdo hadda dhibaato kuma arkin. waa caadi, laakiin habi weeye hadhow ma ogi wixii gadaal ka imaan doono. laakiin hadda waxba dhibaato kuma arkin. waa caadi. ciyaalkayna iyo danahayna aaga soo tagnay intaa maxayna mise toogsan lahayn mise toogaysan lahayn annagoo shaqaysano oo maxayna dhulkayna way ka shaqaysanaa noo dhaanta. maadaama shaqadan qadar ay kow noo tahay oon dumarka kow u bilaabannahay haddana siday umuleynay inay noo sii socotaan jecelnahay. dumarku way shaqaysan karaan shaqo kasta oo diinta islaamku u warbarnayso ama awood ahaan ay ka qayban karaan oo raggu qaban karo way ka qaadan karaan. shaqadan saa u jeedaan waa shaqo fudud. interlogi bay gabadhu dhigayaan, ciiddi bay soo gurayaan. waa shaqo ay qaban karaan, waa shaqo ay ku faraxsan yihiin, waa shaqo aan lagu soo khasbin. waa shaqo ay guryahoodii iyo duruufahoodii ay uga soo tageen inay u soo aadaan. marka way ku qanacsan yihiin dadku shaqadan. aniga ka gudoomiya ha farxad bay ii tahay in doorkii haweenka ay qayb ka noqoto maanta inay shaqada qabtaan, inay haweenku shaqooyinka ay qaban karaan qayb ka noqdaan. hadday noqoto dhismayaashii, hadday noqoto skilliskii farsamooyinkii gacanta, hadday noqoto kuwii dowladda, hadday noqoto kuwii hay'adda. haweenku waa bulsho ka mid a dadka, waana bulshada ugu wax soo saarka badan. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.